magala madaxda gobolka Sanaag iyo guud ahaan deegaanada gobolka waxa si toos ah maanta uga bilowday imtixaanka shahaadiga ee fasalada 4aad ee dugsiyada sare ee gobolka iyo fasalada 8aad ee dugsiga dhexe waxana ardaydii imtixaankaasi u fariisatay ay dhamaayeen ku dhawaad 2000 arday kuwaasi oo isugu jira dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee gobolka Sanaag gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Cabdulle Maxamuud Maxamed oo kormeeray goobaha imtixaanka shahaadiga ka socda ee degmada Ceyrigaabo ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka uu bilowday imtixaankaasi maalintii imtixaanaadka dalka ardayda shahaadiga ay u fariisanaysay imtixaankii shahaadiga ah oo dalka ka bilaabmayay dhammaan gobolka maanta oo bishii 1 July tahay imtixaanaadkii way ka wada bilowdeen saacadaas ayay u wada fadhiyaan si degan oo nabadgelyo ah ayay u soconayaan imtixaanka shahaadiga oo fariisatay guud ahaan marka la isu geeyo gobolka Sanaag Bari ilaa Garcadag marka lagu simo guud ahaan waxay totalkoodu wuxuu isku noqonayaa 2000 oo wax dhiman ardayda waxaan leeyahay dhaweyn ducaynaynaa si degan imtixaanka u gala ilaahay way idin fududayn doonaa sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah superfaysaradii imtixaankaasi sidee oo sheegay inuu si habsami leh u bilowday imtixaankaasi goobtan aniga ayaa ka superfaysar ah goobtan waa Daalo waxa weeyaan waa Ceyrigaabo dhexdeeda weeyaan runtii waxaa goobtan imtixaanka ku galaya arday 220 arday ah baa imtixaanka ku galaya 220 ka arday imtixaanka ku galaya imika waa berinsat waa diyaar way fadhiyaan dhammaan fasaladii loogu talagalay iyo mid walba rool numberkiisii iyo waxaa yara jirtay tusaale ahaan markaan soo soconay magaalada tusaale ahaan soo gelinay Ceyrigaabo in shil yar nagu yara dhaco oo gaariguna la dhaco runtiina waxaa dhacday markaa in siyaabo kala duwan loo yara turjinto oo Hargeysa iyo goboladii aan xaggii aan ka imid oo kale in meelaha qaar Facebook iyo WhatsApp kale geliyo macalin Maxamed oo gaar ugu la dhacay baa feerihi ka jajabay qaar ay geliyaan baa haduu ay yahdeen waaba macalinka uu dhintay waxa weyn war khaldan in la been abuuray in la sameeyay alxamdulillaah rabbi caalamiin waniga waan ka fiicanahay waxba kuma noqon goobtan aan supervisor-ka ka ahay ee surad ee ugu galay dugsiga Xaaji Aadan waxa ku galaya dugsiga kaliya oo Xaaji Aadan secondary school ardayda ku galaysa waxay ka kooban yihiin 180 arday ilaa hadda wax habsana ma hayno xaaladda uu imtixaanku ku bilowdayna waa jawi aad iyo aad u qurux badan ardaydii wadarkaysan way qaateen waa meertii la faray ee baryahanba ka socotay miidiyaha ee tabarjarka qishka way qaateen markii waanay fuliyeen moobilo agab waxbarasho oo ay sitaan iyo moobilo midnimo jiro goobtani waa dugsigii sare imaam shaafici magaalada Ceyrigaabo waxa ku galaya ardaydii dugsiga sare ee imaam shaafici oo tiradoodu tahay 126 arday iyo ardaydii dayaxa ee dugsiga sare dayaxa oo tiradoodu tahay 44 arday arday baqali ma jira saaka dhammaan tirada ardayda halkan ku galaysa waa 107 arday way soo dhamaadeen goobta Jambar waxa ku galaya dadba iskuul baa ku galaya tirada ugu badan ee gobolka Sanaag baa ku galaya dugsiga dhexe 388 arday baa ku galaya goobtu waa goob degan oo idinka arkaya imtixaanku habsami buu noo socdaa saaka oo bilaabmay 8:00 subaxnimo maadada galayaan maanta waa diin waxa weeyaan jawigu aad iyo aad u fiican yahay ardaydu wax qashay wax moobil wax ma jiraan Cabdiraxmaan Axmed